laga bilaabo habeenkii xalay waxaa laga joojiyay guud ahaan masaajidada magaalada Berbera salaadii taraawiixda ee sunna ahayd. Waxaana arrinkaasi isla qaatay gudida heer gobol ee xanuunka COVID-19 iyo culimada magaalada Berbera. Kulanay maanta isugu yimaadeen ayay ku shaaciyeen arrintaasi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Sheekh Jimcaale Maxamed Xaashi iyo Sheekh Mustafa Cali Cumar oo ka mid ah culimada magaalada Berbera, kuwaas oo iyagu halkaasi ka caddeeyay inay u joojiyeen salaadaasi sunna ah ee taraawiixda ah sidii aanu u fidi lahayn xanuunkaasi COVID-19 oo ku soo badanaya gobollada dalka Soomaaliland. Alxamdulillaahi rabbil caalamiin wassalaatu wassalaamu calaa ashrafil anbiyaa wal mursaliin sayidina wa nabiyina Muxammadin wa calaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna abuuray ina soo gaadhsiiyey bisha Ramadaan ee qiimaha badan. Kulankeenan maanta aynu isugu nimid waa kulan aad u muhiim ah oo madaxda iyo gudida caafimaadka iyo culimaduba ilaa shan ilaa toddobaad arrinka wadnay natiijadiisii ayaan doonaynaa maanta inaan shaacino. Sidaan ognahay, xanuunkan caalamka dhan aafeeyey dalkeennana maanta yoom bacda yoom uu ku soo badanayo. Waxaa noola muuqatay doorkii culimada inaanu ka qaadanno maadaama xanuunkan uu ku faafayo kulamada faraha badan, inaan wixii annaga xaggeynaga aadan ee awood aan u leenahay culimahaan inaan ka qabanno. Madaxda iyo culimada oo gobolka Saaxil iyagoo isku xidhan waxaanu shalay talahaan isla qaadanay salaadii sunnaha ee taraawiixda ahayd in inta rabaanta ka dhiman dadku guryahooda iskaga tukadaan, oo intaynu qof badbaadin karayno oo xanuunkaasi aanu sababteena ku faafin. Ilaahay baa wuxuu yidhi man axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica, qofkii qof nooleeya waxa uu ka dhigan yahay qof ibni aadamka oo dhan nooleeyay. annagu aayadda ka duuleyna go'aankaasaan isla qaadanay taraawiixda inta ka dhiman in dadku guryahooda ku tukadaan. Sidaana masaajidada Berbera oo dhan xalay arrinkaasi uu ka hirgalay. Qodobka labaad aan soo jeedinay waxa weeye, waxaynu ku jirnaa bil Ramadaan, aynu duceyno Ilaahay waa bisha ducada aqbalay. wa idaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariibu ilaahayri, addoomahaygu markay kaa weydiiyaan waan u dhowahay oo markay baryaan ducadooda waan aqbalaya. iyadoo aan hadda weli dowladdu amar cad ku bixinin in la joojiyo, haddana ay tahay in dee la isla garto baanu annagu waxaanu garanay gobol ahaan inaanu annaga iyo madaxdayadu iyadoon amar kale meel kaleba ka imanin runtii dadaal ay muujiyeen maamulka gobolka iyo degmadu iyo awqaafta ee gobolku in laga wada hadlo maxaa inoo dana salaada sunnaha ah in la joojiyo oo guryaha lagu tukado masaajidda laga daayo baanu go'aan isla qaadanay. hadda si kale marka loo eego shareeca ahaan, salaada faralka laftiisa haddii roobdo guriga lagu tukanaya, dadka had iyo jeer dhangaagaalaha si kale u moodaya salaada faralka lafteeda marka roobka raxmadda Ilaahay daayo waxaa waajiba in guriga lagu tukado masaajidka la imanin. salaada sunnaana marka horeba waxaa fadli badan in guriga lagu tukado masaajidka waxaa ka fadli badan guriga. waxaaba wax ka sokeeya baa yimi oo xanuun baa yimi distaniska isu dhowaanta lagu kala qaadayo. marka caafimaad ahaan iyo shareeca ahaanba waxay waajib noqonaysaa in guriga lagu tukado. sidaa awadeed waxaanu soo jeedinaynaa annagoo culimo ahaan iyo caafimaad ahaan labadaba afkooda ku hadlaynaa in Soomaaliland lafteeda oo dhammi ay warkaa isgaadhsiiyaan in arrinka go'aamo fiican laga qaato, inaan cid gaara loo riixin oo loo odhan ciddaasa ama joojinaysa ama dowladda caynkaa tidhi ee in dadka loo daneeyo oo caafimaadka dadka loo daneeyo oo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mas-uuliyadda ayna weydiinaya ee dib loo eego oo culimadu meel kasto ay joogaan arrintaa ay ka hadlaan. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkan Saaxil Dr. Bashiir Diriye Jaamac iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil injineer Axmed Cismaan Xasan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey culimada magaalada Berbera go'aankaasi fiican ee ay qaateen iyagoo dadkooda iyo dalkooda uga naxaya xanuunka sida ba'an u faafaya ee COVID-19. maanta halkaa waxaa loo taagan yahay oo aan anagu u ducaynaa kuna faraxsannahay culimada go'aanka qaatay in salaadii sunna ahayd ee taraawiixdii dadku aadka isugu badnaayeen ay joojiyaan. sababta loo joojinayaana tahay danta loo danaynaya ummadda caafimaadkeeda iyo badqabkeeda, iyadoo laga fakarayo iyagoo taa dareensan oo inooga aqoon badan inay maanta go'aan ka qaateen go'aanan idina maaratay culays ku saarin. anagu caafimaad ahaan aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay khayr badan hayd siiyo qofka qof badbaadiya. waxaa weeye waxay ka mid tahay inuu kaanama badbaadiyay ummadda oo dhan, Ilaahay baa badbaadada haya, laakiin inaynu baydhsanaano oo taxadar badan la muujinaabaa muhiima. culimada
gobolka saaxil gaar ahaan berbera waxa baryahanba noo wada socday wada hadal aan isla dareemaynay dhammaantayo sidaynu dadkeennu u badbaadinaa alxamdulilah culimmadu waxay si dhow oo qiimo leh aan iskula fahannay iskula qaadannay inaynu salaadii sunnaha ida taraawiixda dhammaanba masaajidada laga joojiyo maadaama ay marka horeba ta sunnihii ay ku barako badan tahay oy ku ajir badan tahay in aqallada lagu tukado jawaabtiina xalay si fiican bay u fushay dhammaan masaajidadii berbera laguna tukan maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star tv magaalada berbera